وعرضنا على بيشيغنو ريتشو بلان مرحلة بلان بيسوال مرين لبدي أكتوبر باي حيد مالنتي موالم اكسماعيل لغوتي مالنتي يا مالنتي فرق يود حيو يدواتي على صومر لقفن يوقرن ايا وحان صومر يدواشيسين لوان قرن ايا او محاكين ايا بيشي بلان وحيد صالة وطاي صوماليا وايو عمال مجتمع الصومالية كل يدو دقيه خلاف الصومالية الرياضية أنا أذكر ما لها أساس كي هي كلمتها تساوي هاي كانتي إن رأينا هشيسين دبي هشيسين إسكو حريد إسكو كينيس أين تاي وها أساس كي هو تبلا نسمع هذا وأذكر الإنسان مركع دعوة دور الشيء مدى كور رسالة حتى أنت على إنسان لا كل أني يوحي أن كلام يوحي أن كلام سو كسو مره سوى هاي سلا دراد ما أنت رجع بالعوامل وحان ديارنا هاي عد كستا أو احتبان عيسى أو احشيان عيسى إلا أن لا هذا الله لا فريسانه لا حاجونه قنعنه إن فكر كان لهم كان دوية وقلاته معها لكن وحيالها قاركوب ما هو يحلو يقر قرتوه كرو أما يعد كالسلام كريسا معها ما أنت دورشا دعوة بالعوامل دورشا سوى دعوة ما الله لا ولا الله شعب كريج ولا نجلا دار شو سلستي سو سلستي دارا وبعض دير دفع ولا الك دير دفع ولا الك ما أنت دار شو بعض وأنت شيء من باقة أنت شيء من إني وأنت دون إني إن دير دفع ولا الك يجيب ولا نك ولا الله وحيلا الله يسكوها يو لا ولا شقيه وحدن تقوله laga wada shaqeeyo isku aragti laga noqdo Soomaaliya marxalad ay ku jirto si loo gudbiyo ma noqon karaysa dowladnimada Soomaaliya fikir qol ku urursan oo qof u leeyahay aniga aydi oo wax dadka ka dhaxaya shakhsi ma oran karo shakhsiyo ma keeri karay waxaan u baahanahay inaan ku wada hadalno ama ku heshiino ama ku wada socono waa dastuurka waddanka uu yahay ama ku federaal ahaan noqdo oo dowladda maaha ama kan state ka noqoto سواء عيها وحدتك هاي كرايا لكن تعبير أنا فكر قفلي عيها وحيا الله بنا سنة كرايا سؤال يواني من مرحلة سامرت بداتنا يسوي بابي ما يشاء كسوا بحر بعدها كوي على سياد رابع وحارب من وش يعني تلوك سوامي إن هو هذا الله وحال سوامي بجاره وضدك هذا هذلان والحالي جاره كرا هرمر يا مبنو يا ماشاء نص عني هجان ما أنت ما كان كسر قامو شباب لبس أنا كور أيد ولا هاي ما أنت صدق قول بكلا والله أنت محاكيني إلا لدى على حال ودور بي بقالي يعينك يوجه الله سوي الله كل بيت يود قدم لي واحد يلا جيب البري تير من هذا السؤال وحن سلاه وين ما رح أبى سنتها مسؤولية ما أنت تروح له dib u soo noqdo xisaabtana oo fiiriya oo shalay meesha ugu timaadeen iyo si aad ku timaadeen iyo waddanku meesha maray iyo meesha aad taamad kaga tagtaan buu fiiriya oo waxaad garataan wada tashi wada shaqayn isfahan walaalow intaas wax loo qaban karaa qofna fikir uu leeyahay oo gaara waxba kuma samayn karayo waxaa maanta jirta la soo gabagabeeyey shir aan filayo inuu yahay kii afraad ee sidoo kale وصلاة بارثة من شفارة لنا كي يبدأ بأي حمر نوقف طوان قرانا هنا سنوها جلال إيا ماشا وكسر بحالة وكل يشان يتوانكي إيا ودن في مرحلة دا وحل وامره ما أنت وحالك يسوى على غطي شربة على غطي وانلي وحالة يسوك أنا سفارة باش عالمك دولة قوليين يحنفر يا بنت لان يتوب الله لغير وكبغرانين وحلاها الله وادن صوماليا بصوماليا مسوك يوليا كل بنت ايه شوفتا صوماليا مثلا دي ولا انت راح سحما وحزلوا الشركة هاسي شير مرن هوا بسن بوها باش عالم كنا باش عالم كنا وحد بين يسائلين ويجهن وحد ابتها تعالى ايه حلو يسي كلفوه يمعنا ما سمعناس وحان دولة دكالها بالله وباش عالم كنا وشهنه أريد الدين تعافس كي وقف البصراني الدين يقول إياه يتعي أريد الله دوالا كشبابك هارو مرين تودك اللي قالوا يوحا صدا
aan ka wada shaqayno waxaan dowladda ka wada hadalla waaye meesha laga hadlaa waxaa laga hadlayaa diyaaradaha ha la xido dadka ha la goobeeliyo hooyada umusha adeegooda ha loo diido garoonka waxaa soo maray qof kismaayo ka tagan waxgeed ka timi viisa loogu dhufanayo ama waxyaalaha loo baahnay lagadiinayo ama waddan kale laga dhigayo waxa ay raadinayaan waxaanaan mar raba qaadanayn oo ah jubbaland inay tidhaahdo si kalaan u tashan inaa soomaaliya xal baan ka weyna maya midnimada soomaaliya annagaa u taagan annagaa keenayna annagaa ka shaqaynayna cidnana ugama gabanayna insha allah waan leeyahay arrintaas dib ha looga noqdo dowladda soomaaliyeed xaqiiqada intay mas-uuliyiintooda kusoo noqdaan xaqiiqada ha fahmaan oo waddanku meeshuu ka yimidna ha garteen meesha uu u socdana waa inay gartaan waxaan aada waa xumahay mas-uuliyiin inintii laga xaniyo safarkii la yidhaahay meeshaa ma tegi kartaan bal shacabka la cunaqabatay inay iska daayay maandheegi waxaan dhegeysanay sheekh shariif oo ka hadlaya 2006 garoonka markii aan furayna maxkamadihii ee mas-uulka ahaa iyo sidii loo furay iyo sida ay ahayd in la yidhaha maanta garoonkii kismaayo ma aaday sidoo kaga baxaysay oo garoonka waa la xidhayaa oo wax ma sifa waxaan soo dhaweynayaa isbahaysiga odayaashii siyaasadda iyo axsaabtu ay isugu yimaadeen muqdisho ee ay ku baaqayaan badbaado qaran weli waddankan la badbaadiyo waan ku darayaa weliba baaqooda in la xoojiyo in soomaali la isu keeno in la qabto shiriyeyno badbaado qaran waan soo dhaweynayaa aada baynay muhiim u tahay dalkaani dadka ka naxaya inay isweydiiyaan meesha u socdo oo arrintaa iyada ay ka fiirsadaan oo waxaan soo dhaweynayn amniga waxaad garan karaysaan maanta meesha uu marayo iyo xaaladiisu meeshay taagan tahay waxaad garan karaysaan amnigii waddanka ee laga shaqaynayo iyo shaqaal in lala dagaalamo waxaa laga doorbiday in la furfuro ciidamada in shabaab hubka loo geeyo in wax waliba gacanta uu ka baxo waxyaalaha qaarkood oo dhacaya wax saxa ma aha wax dowladnimaha ma aha wax waddankaani uu kusii socon karayo ma aha waddankaani waxaan isleeyahay in gacmaha layska qabto u baahan yahay maanta sidaan waxba kama sii socon karaan aan u soo noqonno dhowrkii maalmood ee isu dhaweysay inta qarax iyo inta dagaala dhacday waad garanaysaane in shacabka laga badbaadiyo dhuwaayada oo waxa dhabta aanu ka hadalla intaan usoo jeesano amniga aan ka wada shaqayno ha layska daayo waxa maanta laga shaqaynayo iyo waxa aan maanta ka tirsanayno arrinta federaalku 2015 markii uu dhacayo shirkii kan noociisa ahaa xamar uu ka dhacay waxaa wada fadhiyay dowladdii oo dhammaystiran oo baarlamaankeedii iyo madaxdii oo dhan leh maanta dowladda la rabay inay federaalka sii xoojiso waxay maraysaa aadaadtaan raayada qaarkood oo in la yidhaahdo confederaal oo kale oo hadda sida dowladda imaaraadka keliya u dhisan yihiin inay dadkii soomaaliyeed qaarkood ku fakarayaan nooca federaalku inuu sidaa noqdo soomaaliduna waxay wax badan ka fakaraysay oo laga hadlayay in badanoo ka mid a dadkii horaa wararmaan federaalkani dan inoo ahayn aan hal waddan oo sidiisii horaa oo dowlad santara oo sidaa aan ku soo noqono wax dad badan oo soomaaliya ay ku fakarayaan bay ahayd laakiin haanta haanta arkaysaa biyo ma celinayso marka la arkay nimankan say u fakarayaan iyo caqliyadda maanta cidda mas-uuliyadda haysa ku jirta say tahay miyuuna u muuqanayni dadku inay wax kale qalbigooda ku soo dhacaan oo dareen kale ay qaadaan way ku soo dhici karaan laakiin ma hadda kuma fakarayno kuwana soo dhacaysa waxaan rabnaa in dib loo noqdo oo dadka soomaaliyeed maanta sida uu hoggaanku u socdaayo si saxa ma ahe dib arrintaas looga fiirsado haddii la haydhaa dhaqaalaha waddanka ka soo baxa haddaan la helin isla xisaabtan maanta dhaqaalaha waddanka la keenaa deeq baa jirta beesha caalamku ay bixiso waxbarasho leh ee caafimaad leh tababare iyo ciidamo leh waxaasoo dhan waxaan u malaynayaa anu markaan jubbaland ka hadlay 2 sano u dambeysay dowladdan ay jirtay waxaan odhan karo waxaase idinka soo gaaray ma jira hala yaraatay wax kastoo soomaali ka dhexeeyey oo la bixiyo deeqa ahaa uu soo gaaray dowladdaasay ku ekaayeen mana soo dhaafo fila soomaaliya ay ku egtahay waxaa hadda ay uga sii dareen nabaatan markii loo doodalo hay-adii soomaaliya iyo soomaaliya lagu soo celiyo maanta cunaqabatay inta loo geystay aad arkaysaan
waana xaq ay istaydyadu yeelan doonaan oo ay leeyihiin inay hawada qaybtooda ka maamulaan. Haddii ilaah yidhaah waana iman doontaa inaan dib uga hadalno oo la isweydiiyo ma lagu aamini karaa hawada soomaaliya iyo wax ka sii weyn oo soomaali ay leedahay dhibanka maanta mas-uuliyadda waddanka haya ee nooca u fakaraya waxaan isleeyahay wax lagu aamini karo lagumana hadlayn karay. Kusii dheeraan maayo waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo Jubbaland shalana wada hadal iyo nabadoonnimo iyo isu keeni soomaaliyeed bay ka shaqaynaysa. Maantana waxaan diyaar unahay dowladda soomaaliyeed iyo cid kasta oo wax naga tabanaysa inaan wada hadal la galno. Cid kasta oo reer Jubbaland oo tabashan ku jirta waxaan rabaa inaan hor fadhiisano oo la xaajoonno oon isqancinno. Jubbaland marna kama weynaanayso inay dadka la tashato oo nabadda ka shaqayso. Aan middaa isugu nimaadno oo taaha la helo. Rag walaalay wuxuu ku dhaanaa ma jiro. Wada tashi, iscaafis, wada hadal, istixgelin, islaamigelin, intaasaa dadka deeqi karayseen. Dowladda Soomaaliyeed wada hadal waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba wada hadal baan diyaar u nahay. Jubbaland iyadaa xaq u leh dastuurkeeda, iyadaa xaq u leh doorashadeeda, iyadaa xaq u leh cidday dooratay inay hogaamiso, iyadaa xaq u leh inay ka taliso masiirkeeda dowladda federaalkana xuquuqda ay leedahay marna inaanan diideynin dadka Soomaaliyeedna weegyihiin. Aan ku wada hadalno miiska wada hadalkaan isugu nimaadno innagoo Soomaaliya oon cid kale inagu dhex jirin oon cid kale loo yoodayn. Hayna xakan noo marnay dastuurku haddaan doorasho ka hadlayno innagu aan ka wada hadalno 2027 ka wada hadlayno haddii siyaasad kale laga wada hadlayoba.